وضني وأنا ما أنت أفكو ضخو ظهر ليه ساكا ورقبتين ببريهن شو قدون وحا لبدا حسبيوا قدومي فيصل مركو مغين أنا شو قدونه وها السعودي وكا ورقبتين إرقو يدوس حلقانتي سيدي دقن كسومال لانا هيد مركا الرموات كادان إرقيداس ودحد حادين يسي حسابته معارضك إيه مدحوينها إيه حسب جيسة إرقيداس لبدا حسب معارضو حسيين كالسوني بوحدة مدحوينه وحسي كالسوني بوحدة صومالو دون وحكم مهما هذا إرقو لما ديرو أما لما ديدو قوانك إرقدو أما هقر عرادو أما مالبها هذا وحا عاددو تهين لأقبلو قوانك إرقدا أتكلسوني دا سيساي مركا وحنو شيقي شعبك سومالي لان إيا دمان دادك الدنيا سومالي لان با إيا تاقي رياش اللي بدي حسبي با إن لبدا حسب سيو ذا تشيرا وأقبلين قوامدي أي صو صارين إرقيدا دحد حاجنتو سو وحاكلو كدرا يعنتا نيكي قرديد كاها ما أنت ناها كدر صدو إرقديد وحاندين أخري دونا ورمرتييد كاها لبدا حسب معارض ku aadan go'aamada ay soo saareen gudiga dhexdhexaadinta ahzaabta iyo madaxweynaha iyo xisbigiisa waxaan soo gaaray qoraal ka soo baxay 16kii bisha oo shalay ahayd gudiga dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha iyo xisbigiisa labada xisbi markaanu eegnay xaaladda guud ee dalku marayo markaanu kan ku gaadhnay inaanay jirin xukuumad u maqan dalka iyo dadka oo danaynaysa midnimada wadajirka iyo jiritaanka ummadda markaanu aragnay inaanay xukuumaddu diyaar u ahayn qabsoomidda doorashooyin sharci ah markaanu aragnay baahida ay bulshada reer Soomaaliyeed u qabaan inay qabsoomaan doorashooyinka sidii doorashooyinka golayaasha markaanu aragnay ama tixgelinay sidii dhaqanka u ahayd iyo caadada in la aqbalo go'aamada guddiyada dhexdhexaadinta waxay labada xisbi mucaarid go'aansadeen mar labaad ma ku celinaya inay aqbalaan dhammaan go'aamadii ka soo baxay guddiga dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaridka ah iyo xukuumadda madaxweynaha iyo xisbigiisa annagoo eegayna danta guud ee qaranka midnimada ummadda iyo geedi socodka dimuqraadiyadda waxaanu meesha ka saaray tabashadii aanu ka qabnay komishankii hore doorashooyinka haddaanu nahay xisbiga wadani xisbiyada mucaaridka ee u cudiya wadani waxay u mahad celinayaan guddigii dhexdhexaadinta waxaanu ka xunnahay siday ula meereysteen xukuumadda iyo xisbigeedu waxaana ummadda u sheegaynaa inaanan annagu la meereysanayn ummadda waanu aqbalay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu su-aalana ma jirto no question